qof kasta noloshan wuxuu heelaa wuxuu u dulqaato hadii maanta dhaqan xun aad leedahay hase yeeshee aad fiidiyowyo badan dhageysatay waxyaabo badan baad akhriday talooyin badan baa lagu siiyay dhinacyo badan baad iska taagtay laakiin dhaqankii wali waad ka tagilaaday mar walba oo aad go'aan qaadatidba waxaad sarkaysaa adigoo dib ugu noqonaya haddana waad ka shallaynaysaa go'aankii aad qaadatidba wuu fashilmayaa sababteen aad fahantay u baahan tahay waxay tahay inta dhibic dulqaadiha ay kugu hartay shaygaasu si kasta oo aad go'aan u qaadatid iyo si kasta oo cidi kuula talisaba mar walba naftaada waxaad helaysaa inaad go'aan ka qaadatid haddana dib ugu noqotid haddana go'aan ka qaadatid haddana dib ugu noqotid haddana ka shallaydid haddana dib ugu noqotid tan waxa keenayana waa dulqaadka weli kugu haray laakiin maalinta dulqaadkiisu uu kaa soo dhammaado waxaan hubaal kuu hubaa go'aan kasta oo aad gaartidba leebkiisa meeshii aad ugu talagashay buu hubaal gaaraya nolosha dhinacyadeeda kalena waa sidaas oo kale haddii shay aad maanta go'aan ku qaadatid inaad xaqiijisid in aad heshid waxaad u dulqaadanaysaa shaqada waxaad u dulqaadanaysaa wakhtiga aad gelinaysid waxaad u dulqaadanaysaa go'aamada adag ee qallafsan ee marmarka qaarkood noloshu ay kula soo gudboonaysiinayso oo lagama maarmaanka ay tahay inaad qaadatid si riyo weyn oo aad leedahay ay u xaqiiqowdo marka samirka dulqaadka uu kugu badan yahay tan intay doonto ha kugu qaadato laga yaabay habeenno badan baad u soo jeedaysaa laga yaabay saacado fara badan baad gelinaysaa laga yaabay waddooyin kala gedisan oo marmarka qaarkood xataa ay kuu kallifaysa dadka qaarkood inaad kaalmo u weydiisatid ayaad u maraysaa samirkan habeenada iyo maalmaha badana isu tegay ugu dambayn kumalihi guuldarra ma arkaysid laga yaabay marka ugu horreysa inaad ku guuldaraysatid meel dhexe markaad maraysid haddana aad mar kale guuldarro kale la kulantid aakhirka markaad dhammaadka ku sii dhowday haddana mar kale inaad kuftid oo guuldaraysatid markan baa dadka badankoodu niyad jaban markan weeye markay iloobaan naftooda ballantay ka qaadeen go'aankoodii adkaa markan weeye markay awooddooda iloobaan haddii aadan isdhigan ee dulqaad aad u lahaatid dhabar adayg aad u lahaatid mar walba aad xusuusnaatid wixii naftaada bilowgii aad ka ballan qaaday waad ku soconaysaa ilaahay waa kuu rumaynaya ogow allaha ina abuurtay ee adduunkan ina keenay ballaarana intan leeg ee barwaaqadiiyo nicmadan tirada badan dhexdhigay ma rabo inaynu meel iska fadhino ilaahay wuxuu inaga doonayaa in aynu irsaaqada raadino adduunkan intaynu joogno waa halgan adduunka kan qof kasta oo maanta ku nool caqabadii way hortaalla qof kasta oo waxbaa haysta waxay doontaa noqoto adigu dadkaasaa ka mid tahay qof walba laakiin inta loo dhiibay wuu ka adag yahay dadka qaar baa isdhigta oo isdhiibta oo u dulqaata xaaladday ku sugan yihiin laakiin haddaadan u dulqaadan xaaladdaas ee aad markaba intaa kacdid aad tiraadid may dulqaadka waxaa iska leh dhinaca kale dulqaadka waxaa iska leh inaan u dulqaato in hawsha tan iyo waxa aan u baahnay inaan qabto inaan qabto haddii aan tan qabto dulqaadkeedu wuu miro dhalayaa mirahaasoo farxad bay ku dambaynayaan ogow nicmooyinka tirada badan ee ilaahay uu ina siiyey adduunkan ee qaarkood ay adag tahay qofku in uu si fudud ku kasbado markaad gacanta ku dhigtid riyadii weynayd ee aad lahayd waxaad dib u milicsan doontaa oo xusuusan doontaa rafaadkaad u soo martay tan baa keenta inuu qofku ku raaxaysto oo waxyaabaha uu haysto oo dhan waxa qofka uu ugu jacaylka badan yahay oo ugu macaani waa wuxuu dadaalka iyo rafaadka iyo dhafarta badan u soo maray haddaba waxa ugu muhiimsani waxay tahay xaalad kasta oo adag oo nolosha tan ku soo marta weligaa haysu dhiibin inta aad caafimaad qabtid oo dhulka ka koraysid waxaad ogaataa qalbi jabkaaga iyo dhibaatada ku haysata faqrigan aad ku jirtid legdanka nafta aad la legdamaysid duruufahan adag ee kugu wareegsanayd maalin walba ku dhex dabaalanaysid rabbiga ku abuurtay ma mooga wuu kuu jeedaa waxaa lagu fiirinayaa bal dulqaadkaagu intuu dhan yahay adduunkan waa imtixaan waxbarashadii baa lagugu imtixaamaya oo lacagtii baa lagugu imtixaamaya xaalado badan waxaad arkaysaa lacagtu meelo dhowdhow oo sahlan oo fudud oo halkan ah baa lagu soo dhigdhigaya tii xalaasha ahaydna meel adag oo fog baa la gelinaya waxaa la eegayaa bal labadaa taad dooratid taa dambe inaad dooratid oo ilaahay raalli ahaanshihiisa qaadatid iyo tan xaaraanta inaad qaadatid ood naftaada raalli gelisid taasoo sabab u noqoto inaad fashalantid taasoo sabab u noqoto guuldarooyin waaweyn noloshaada inay kusoo wajahaan haddaba adduunyada waxaad u dulqaadatid baad maanta haysataa adduunyada waxaad u dulqaadatid baad heshaa adduunyada waxaad u dulqaadatid moogiye wax kale maanta gacantaada kuma jiran hadday xumaan tahay iyo haddii ay wanaag tahayba